kulanti waan oo wanaagsan idin ahaan tiimba daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan mar kale barnaamijkeena kulanka shibli waad inooga baratay todobaad dalbahaadaha iyo kale barnaamijkan ayaa hadii jeer waxaan ku soo qaadanaa su'aalo iyo jawaabo diini ah su'aalada in soo weydiisana si waafi uga jawaaba sheekeena ween sheekh maxamuud maxamed shibli xafidullah barnaamijkan waa halqada 21 assalaamu alaykum sheekh fariya tafadhal waalaykum assalaam wa rahmatullah ugu horeen waxaan salaamayaa sheekh shibli iyo daadiyaha barnaamijka magacaygu waa abdii shakuur maxamed xuseen oo jooga somaliland sheekh waxaan weydiin lahaa salaad kamida salaadaha 4 rakacadood ah ayaa imaamki markii uu sujuudatii koowaad ayuu tii labaad hilmaamay salaadina hore ayuu u sii watay markuu dhameeyay ayaa waxaa lagu wargeliyay in salaad sujuud uu ka tago sheekha tan labaad waxaa jiray dad gadaal kaga soo biiray oo rakacadii dambe soo gaaray dadka ma saameeyneysa salaadii hore ee sujuudada la ilaaway mise sujuudul saawi ayuu la imaanayaa qofkaas imaamka samuxuu ku sixi karaa salaadii hore u qaldantay bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa ma bacd su'aaluhu axmedu laba weeye mid waa imaamku sidee buu salaadiisa ku sixi karaa midna waa sahwigiisaas dadka la tukanaya gadaal kaga soo biiray ma saameynaya hadduu saameeyeese maxay saameynayaan waxaan umaleynayaa saasaan u fahmay labada su-aalood su-aasha hore imaamku sidee buu u saxayaa haddii labadii sujuudood miduu ka tegay culimmada iyo fuqahadeennu aad bay uga hadlaan sujuudo isdhaafdhaaf ahoo laga tegay hadday bataanna waa masale kamida masaa'ilkay dhahaan amaan dhihi jirnay minhaajkay ugu adag yihiin ee matruukada la yidhaahda wey sujuuda uu ka tegay haddii uu soo xasuusto inta aanu ragcaddii sujuuddeedii soo gaarin kale uu sujuudayaa oo halkaa intuu ku joojiya ragcaddaas ayuu sujuudda u noqonayaa kadibna ragcadihii kale uu saa ku dhammaystirayaa haddii unan xasuusan ilaas meel halkeedii uu ka gaaro inta u dhaxaysa iyo la tirin maayo wax ka soo qaad ma laha sujuudda labaad ragcadda xigta sujuudda labaad markuu sujuuday ragcaddii hore dhammaystirantay markaasuu laba ragcadood marayaa isna wuxuu tirsanayaa saddex ragcadood sujuudda hore ee ragcaddan dambe iyo istaaggii iyo rukuucdii iyo akhriskii la tirin maayo saa darteed markii uu dhammeeya kadib hal ragcaduu ku darayaa inaan la tirinaynina waa tay qaacidadeennu ku qiso ururiyaan culimmadu markii arkaanta saas oo kaleetaa laga tago maa bacda almatruuki laqun kan laga tegay wixii ka dambeeya ilaa isagii oo kale lasoo gaaro wax ka soo qaad ma laha saa darteed imaamkani laba saddex ragcadood buu tukaday ragcad baa u dhiman intaanu salaada ka bixin hadduu ogaadana de ragcaddii buu ku darayaa ka dhimanayd haddii aanu ogaanin oo markuu ka baxay loo sheego bixitaanku hadduusan fogeyn ama dheeraanin ragcaddii intuu ku noqdo salaadii unbuu ragcaddii la imanayaa kadibna laba sujuudu sahwi buu ku kabayaa sidaa nabigeenna yeelay calayhi salaatu wasalaamu xadiidka almusiif xadiidka dhulyadayn nabigu waa kii laba ragcadood intuu tukado ataxiyaatsaday ka baxay kadibna inta uu kacay meel tiira fariistay isagoo wejigiisa inuu caraysan yahay saxaabadu u maleeyeen yaa ku dhiiradaa la garan waayo u sheega abubakar iyo cumarna waa joogeen marka dhulyadayn nin la dhihi jiray ama gacma dheere la dhihi jiray ayaa ku dhiiraday waan rasuulka ilaahay oo salaadii miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay buu yidhi mana halmaamin lamana gaabinin gaabin buu yidhi markaasuu yidhi balaa qad nasiita waad halmaantay laba ragcadood baa tukatay kadibuu nabigu cumar iyo abubakar ku yidhi war ninka wuxuu sheegaya ma runtiiba waxay yidhaahdeen haa intaa iyadoo dhacday buu nabigu soo laabtay halkiisii buu istaagay labadii ragcadood ee kaluu tukaday waa taxiyaasaday sujuudu sahwina uu ku kabay sidaasuu yeelayaa qofkan imaamka ah taa masalada koowaad wey masalada qeybta labaad ee sujuudu sahwigu intee in la-eg buu saameynayaa dadkii ma'muumka ee gadaal ka soo gaaray imaamkii ma'muumintii gadaal kaga soo xirtay waa masala khilaafiya aniga waxaa ila raajixsan qowlka fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan mutuuntooda iyo shuruuxdoodana ay ku sheegaan oo oranaya imaamku iyo ma'muumku haddii imaamku ka qaadi jiray faatixada qofkii rukuucda ku soo gaaray oo xilkii ma'muumka uu qaaday imaamkuna ma'muumkuna sahwiga imaamka wuu xambaarayaa
ساوي الإمام كرد عليه هذي مأمومين تؤجادان هذين الأجانين دي وحول الله جمالها هذي أجادان الإمام كينو سهوية أنت صلاة كتشيران صلاة ده لما يسترنا يان مركع لما يسترتان كدبنا سجود سهوي بلا إيمان يان وسهوي الإمام كأما هلتشو كان حلو سهوينا يي أما مركو سهوي رجعلي كدم بيها كوسو جاران عموما إن سهوي الإمام كي حمبار يان هذي أجادان باراج حنيقي له لكن مسألة دليل على الله ما هنو وإسك اجتهادي ده مسألة اجتهادي وحوق بدن الله عز كذا هنا يعلننا وحانيقة بدنا عندك أشياء قا سيد فوق هذه الشافعية ذي قبي رحمة الله عليهم وبالله توفيق وتعالى السلام عليكم شيخ وانكو سلامي سلام كدب مقعيقو عبد الله حسن نور او جوغا بوسيا كينيا شيخ وحان ويدين لها وحان هاي فرشحن حولنا وانكو قاتا دين تا اسلامكم حيكا قبتا الحمد لله احمد فرشحن كوحان وفهم يعني وحسا صورا وي دبا قفكا سيوحا وقعانكو صورا نوي دادكا قعانتا وحكو صورا ساس متى ساس وحاو صورا يهدو نري هاي أما ويهي وحان نفلي هين أما النفلي إذا انتو صوره ومدحه كدايو رب ملها وحقوقاتنا وحلال لكن ويحي صور نفلي وسميه مدح هذه وضطه وكسميه مبنانا سمينتنا وادنبي وانا قيبها ينصوص تكسوها رورين وقفك وحان ليه لها أذيقى الشقال هذا كلاقات انت حرام تاني اسكده انت بنان هدار بتكوش قيس اما سما وهولا ذي قيبته كوتالا لكن قيبت الدنبي حرامته اسكدا وبالله توفيق وتهيا جري حسن الله كاسيو وحن سلام يا ولال كدادهين يا برنامج كي شيقنا الهي عذاب الدنيا اخره بها كا دورو شيق وحن جوغا مغالدا برعو وحن كويدين لها ما بنان تحي قفك ان او اسغ او شقاله او كو شقيه وح سو سار يو مشارك با ان وقاتو الحمد لله وحن فهم يا واقف شقاله شقدنا مشاربة لغوسية شقدا مشاركة لغوسية نيا وحاول در وحي وسنة كاسو صارنا وحبا لغوسية هل كاو حكم وقتا ولا بعقدي أما لبيه الشي سواي شريعة ذي نولا ويتقانا إجارة ويتقانا إجارة واقف وحق أنكو شقية ومشارة أما وارديها هالنقضة أما الدكان هي مهرات قناعسيها إيبيو ومسؤولها كالنقضة أما سكرة وشقك لها وقبته قف شق الله دير صدايا وقبته وحق أن اللي قوله الشيء شق الله وكو قبته وحين الله سيئة تباب الإجارة ليرادة عقد اللباد وشريعة أن يتقانا تشيره عقد المضاربة ليرادة مضاربة واقف حول اللو ديبي إنو كو شقيه فإذا لك سوى صار وحي إلا فإذا نوحكو ياشا معناه دي وحوي هدان وحبا إلا فإذا وحوا مالها دي الله خسارة قفك النحو جيسي دادال كيسيبو خسارة قفك النحوليه سيبو خسارة قفك أنا واقف لقوله الشي العكتان كو شقيه حولها كو شقيه معمول أو قد قدي وحي صندك حسابتك سوى هرانا باسن تيج كاسال لهذا فإذا ده ما كل الحساب حراه بقول كي بإنتاس سير الدنيا الله كربت صدع ما هلا كيست لكن واحد باسن تيج هي نسبة عد إيوه قدر عد بالوجه شيء نيا لبدا عقدي بيعرن تاني مركب كتا لبدا والله يسكت دريوان دين عوا كإيجار أو واحد قام بوقاضر يا بشيبة دين عنا وا كمضاربة يشبه ذايو وحكو شقينا يا وحي يصير بحي صوب بحال انت هكول هذا طبعا هدنا نريح صوب بحين صند كاس اما الله بخسارة دي وحاو مالها سورة النوع عاصة مركا اللي ايقا عقدقا مركب كي اللي بدا الله يساسارة يلا يسكو دار ايو لابا مدبون نقون كرا لابا نقون كرا متكوضون ان اصلكو ايجارة ذاتا وقف غري قف ايجارة كو شقينا يون حولها يساقو مامولين تكان كووو قادا مهرات دانو معمولا لكن مسؤولية ديدا كلا إساقو مالها حولان اللومة ديبنين حولا كوشا قيس أمدح بنانية وإساقو وحو الربا وقلين إيانا مالها دوكان كوان لوسو أديقا ألابتان أوالا ديقا برايس كي يقيمه وكو قدا يوان لوگويا إساقو هالكاس وفرنيايو
دكان كاسو إيبيا دتك إنه سوتشي تو معامل في عن لما عامله بالدنيا ما دام شقاله قيبة بدن يدت شق في عن يقون ليهين سوقنا ترتم بدن كتشره قف مشاركة وقاتي ما هنا إن لك رتشي تيتا لقى يابا هذا بقف كان سي عن قف كيف عن اللوجا قادنين أما شقاله بيقول يرجلي إنه واحد بدن قضاء شقيه الددال وكستم سوتشي له ما واحد نرى إن الله صار كنت لكن أصل كده إيجار عقدي كان مضاربة ضعه بعد جدال كجيبت أما قرض كله يقانه قالوا مضاربة نوادي هذا قرض نوادي هذا بكاسة جدال كجيبت تاسوا صورة صورة الله بعد أصل كإن مضاربة هاي أو يسقون مشروع اللي في أو حولها معمولة تتكن كسر قاضي يوي هذا ودون يمشارنا إنه كغش قيو هذا ونفع إذا كقاتو labada suuray noqon kartaa mid kood suurada aniga dib waxaan u fahmay asalku ijaara qof mushaar ku shaqeeyay way laakiin dhirigelin shaqada inuu aad u firfircoonaado iyo dhirigelin inuu san shaqadi ka tagin oo wuxuu hiigsada hela darteed baa wax loogu daraya suurada dambe bayaanadu soo qaatay taan baan ka jawaabaya suuradaasi oo masala khilaaf culimadu ka jiro ma banaan tahay sama banaan جمهورته waxay u badan yihiin inay banaayna banaaneen sababtoo waxay ku saleeynaan qofkani ijaar uu ku shaqeynaya si wad soo wad ijaar asala wuxuu ijaarada u qaadanayayna macada oo waxa ay noqon doonto inta loo goynayo la siinayo inuu heli doonayo in kalana mabacadaba ijaaradana hadii ujirada lagu shaqeynayo aynan macluum ahayn oo jahaala ku jirto majuul tahay aan la garanaynin inta ay tahay asalku ma saxda waa ilmada qaarna waa baneeyeen oo waxay yiraahdeen ay juusu tabacan ma la juusu aslan oo mar hadduu ijaaro taabic u yahay wax nas oo cad oo diidayana uusan jirin ijmaacna uusan jirin oo masaladu khilaafiya tahay way iska banaanta imaam maxamed yana laga wariyay raxmatullaahi calayhi banaanta masalada marka la isku celceliyo anigu banaanaanshaha raajixilaa sababtoo ah nas xarimayna ma jiro asalka mucaamalaadkana ibaaxa way qadarku asal hadayna ijaaradu ahayn tabaca ay tahay ujradu inay majhuul noqoto qadar kamid oo saas oo kaleetaana ma tacumu bihi balwaabay noqotay oo mucaamalaadka suuqa iyagoo asbaabtii taxriimka taraf waxuun kaga jiraan hadduu shaygu camad bihi balwaa noqdo ummaddii suuqii u bato laga maarmi waayo jaanibka taysiirka la raaciya khudaarta la gato in waxaad gadanaysaad wada taqaana waa qasab haddii kale beec uma saxay ilaadaan laakiin khudaarta aan dhulka ka soo wada bixinay qaar aasnaada qaarna banaanka yaallo in lagu gato way banaanta cuquudan salamka beecu sifaha la yidhaahdo iyo cuquudan gadaal ka timid ee istisnaaca la yidhaahdana markay cambad bihil balwaa noqoto suuqi iyo ganacsigii ka maarmi waayey nas cad oo aada u taxriiminayana uusan jirinna lil xaaja loo baneeyey marka xaajadaas iyo baahidii oo magaalada uu wadankii ummadii suuqii ganacsigii u badato laga maarmi waayey iyo iyadoo nas cad iyo ijmaac taxriiminaya jira marka la isku daro jaanibka taysiirka inay banaan tahay baa aniga raajixilaa wabillahi tawfiiq waa tahay jazaakumullaahu khayr assalaamu calaykum waan idin salaamay adiga iyo sheekh shibliba ilaaha dartiis ayaan sheekh ku jeclahay ina soo ducay inuu ilaahay xaqa i waafajiyo su-aashaydu waxay tahay salaatu leylka ma tukan karaa iyadoo awaaga uu ka harsan yahay 20 daqiiqo alxamdulilaah marka koowaad allah ku jeclaado marka labaad saa'ilkan kuwii hore iyo kuwa dambeena salaamayaba wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu inna waa horey u tagtay inna waa usii hormarinayna ilaahayna khayrka allahina wada waafajiyo xaqana allahina ugu wada sugo su-aasha jawaabteedu waa haa salaada subax ilaa la adimo ama ay waqtigeedu ka soo gasho waageedu ka baryo wixii salaatuleyl iyo watara waa la tukan karaa salaatuleylka waqtigeedu wuxuu u dhexeeyaa markaad cishaha tukato ilaa adaanka salaada subax waay ama 5 ha ka hadha daqiiqa ama 20 waa waqti badan be 2 daqiiqa hadday ka hadhay 3 hadday ka hadhay waa tukan kartaa keliya salaada subax marka inay dhalata aad ka yaabto nabi wuxuu yihi fidaa khashiita subxa subxii iska tuka habeenkii salaatu leyli mathna mathna
laba laba iska tukado baa la tukanaya. Haddii aad ka baqdo waagu inuu kaa baryo lagaa adimana ragcaddii watarka aad ku dar, marka waa la tukan karaa billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta Sweden. Ninkayga ayaa dalka Greega dadka soo waday, wuxuuna ku soo waday baasaboorro aysan lahayn, wuxuuna keenay dalka Sweden. Sheekh, lacagta uu ka helay ma xaaraan baa? Isla lacagtaas ayaa waxaan ku iibsaday fadhi, ma xaaraan baa isna? Waxaan rabaa inaan fadhiga dib isaga sii godo, lacagta aan ka helayna aan deyn bangi aan hore oo qaatay ku bixiyo. Alxamdulilah, masaladu waa laba qaybood axmedow. Qaybta koowaadi dadkan la dhoofinayo, dukumentiyada karana lagu dhoofinayo, asal ahaan ma banaana, wixii laga qaatana ma banaana, taamsada asalkeeda wey. Marar badanna waan ka soo hadalla umalaynaya. Qaybta labaad ee mas'aladu leedahay, masalana waa lacag ka qaadashada, masalana waa haaf dhoofinta. Qofku haddii uu tasarufo oo isagu dembigii galo oo naftiisa khatar iyo halaag iyo meelo badan saynu ognahay iyo tahriibka geliyo, kadibna uu ku go'doomo meelaha qaarkood, qaar baa laleeyahay Yurubta bari bay ku go'doonsan yihiin, qaar baa ku go'doomay Latin America, qaar baa Yurubtan galbeed sida Greegan iyo meelo lamida ku go'doonsan. Qofka halkaa markuu ku go'doonsan yahay, caawinta meel ka roon la geynayo ama naftiisa ama diintiisa uga roon la geynayay, caawinta way banaanta. Qofka badan isku tuuray naftiisa halaaga geliyey hadduma banaaneyn. Hadday doontii qallabi qallibanto in loo gurmado oo la soo badbaadiyana waa mas'alo, in marka horeba badan la geliyana waa mas'alo kale. Tan horeen diri ma banaana isaga iyo dadka kaleba, dee waa halaaganiye safaradan iyo dhoofkan wadamadan loo dhoofaya lagu baabaaya ummaddu ku luntay ee xaaraantaana waa baab. Qofkii baddii dhex galay ee mushkiladii dhex fadhiya, in mushkiladiisii looga badbaadin lahaa laga shaqeeyana waa masalo kale. Dee waa qof meel iska soo tuuray in la daweeyo oo kaleetay ka dhiganta. Saas darteed mas'alada aan ka hadlaya dambe waa mas'alada dambe. Hadday mushki mixnadii dhacdo, waxna markay dhacayse horeyaan la geli weeye, waxna wixii hadduu dhaco muxuu dhacaydana xisaabta aakhara wey. Maxaa laga qaban karaa oo lagu takhfiiq fududayn karaa oo qofkii mushkiladan lagu yarayn karaana waa masalo kale. Walidaalika labada suureen kala qaadeenna waxay tahay dar'ul mafaasidi, dhibka in laga hortago wey. Marka hore hadduu laga hortegi waayo, taqliil ahaa in la yareeyo waay. Qofka inuu maalta iyo jasiiradahan Marooka iyo Spain iyo u dhexeeya meelahaas ku banjaraado, inuu meelaha Greek iyo Qubrus iyo ku banjaraado oo ku baaboo, inuu Poland iyo meelaha jasiiradaha bari Yurubta bari ku banjaran yahay, in la yiraahdo Mexico iyo Brazil iyo meelo jinni oo Latin America ku banjaran yahay, halkaa markuu maraya qofkii wax u qaban karana de waa qof muslima oo dhibaataysan, wax u qabadkiisu waa banaan yahay. Wax u qabadku ida in loo gurmado waa la isku leeyahay, isaguna qaladkiisa wuu leeyahay, tii horena isagaa iska leh. Qofkii la galay ee geliyeeda dembigeeda waxbu ku leeyahay. Qofkii halkaa markay gaadhay ay mudatay oo ama qaraabo ahaa ama ahli ya raxim ahaa ama saaxiib ahaa ama muslimnimo u caawinayeyna, caawintiisa iyo mushkilada khafiifinteeda iyo fududeynteeduna wax sharciga la ogol yahay ama looga baahan yahay wey. Saas darteed haddaanu awoodno maanta Soomaalidan ku banjarana ku baabaasan meelahan Maalta iyo ku badxiran ama meelaha kale ku badgo'an, dee inaan ka shaqeyno way nugul ahaan lahaayeen. Dii islaamnimo iyo ahalnimaba meel u dhaanta uun geyn karnoon awoodno inaanu geyno way nugul ahaan lahaayeen. Taasi haddaba haddii ay min hadal baabi tahay, anigu aqaanaa Greega, dadka Greega ku banjaran iyo Qubrus iyo waa dad gurmad iyo caawin u baahan. Waddankoodii lagu soo celiya haddii la awoodiyo dadkoodii, ama meel u dhaanta oo Yurubta kale a la geeya, kolaba Yurubtii uu dhex joogaa, dabkiina waa ku dhex jiraa, laba dabna kala roon.
ولذلك waxaan dhigi jiray waliga iyo dadka Yurubta soo galay ee wadamada ku dhex jira meel aan laga aqoon laga aqoonsanayn oo laga aqbalayni qaabilaynina jooga dugsi loo celiyo kalana aan lahayn ama wadamadiiba inta la diiday wadan kale inay u tahriibaan u baahan la caawiyo maasha u dhex fadhiyaa ayaa dhibka laga fududeeyo meeshan meel u dhaanta duheli karana hal lagay diintii duyadiis masaladani min hada albaabi bay noqon kartaa dadkan Griiga joogay haday duruuftaas oo kala ku noolaayeen waxa duu saa u banaanaado kadib waxa uu ka fiirin u baahan dadkay waajibka ku ahayd buu qofkan dhoofinaya ay kamid yahay gargaarkooda iyo gurmadkooda wixii waajibku ugu ahaa ujuuro ma lagu qaadan karaa masala khilaafiye weeye qowlaan lil ahli alilmi way u banaan tahay inuu wax ku qaato kama hadlayno takaaliifta kharashka ku baxaya haddii heli karaan inay iska bixiyaan kama hadlayno wixii dheeraada waay wixii dheeraada ujuur ahaan ma u qaadan karaa mise uma qaadan karo waxaa ku jira khilaafka iyo baxtiga culimada u dhaxeeya ee waajib wax ma lagu qaadan karaa wabillahi tawfiiq waxay ku salaysan tahay khilaafkaas anig hadda iima kala rajaxna haddii culimada qowlka taxriimka la qaatana dee alaabtii waa xalo xaraanad ku gadatay imaa qadarkaad ku gadatay inaad isdhaafiso waa imaa qadarka inaad alaabtii isdhaafiso labadaas mid bay tegi xoolahaas muu isticmaali kartaa wax kaloo dantaada haddii xaraan la yidhaahdo maya qaybta xaraasha haddii la yidhaahdana haa wixaad alaabtaadaba xalaal kuwa wax kalena waad u isticmaali kartaa bay noqon masaladaas waa masale ay iga baahan aniga baxsi dheeraada inaan ku sameeyo waayo suwarkeeda waxay ka mid tahay masaa'ilka la yidhaahdo qaacidadeedu mukhtalafihiga ay noqoto oo masale bimacnaa furuucda soo hoosgelaysa qaacidadan qaybna jawaaska inay bannaan tahay baa raajix qaybna inaanay bannaanayn baa raajixa masaladan qaybta ay gelayso hubsasha iga baahan tahay marka diraan ku dhiirado anaan meel iska tuura qara qofkana meel qara aan ka tuuraay sax maaho billahi tawfiiq waa tahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin allah ka siiyo assalaamu calaykum qeyr ilaaha idin siiyo sheekh iyo dhammaan shaqaalaha tv ga somali channel waxaan rabaa sheekh in aan weydiiyo gabar xaaskayga oo cunug ii dhashay ayaan soo tahriibiyey si aan u wada noolaano kadib markaan yurub keenay gabadhii qalad weyn ayay sameysay oo nin holland jooga ayay guursatay labada ayay u dhashay welina ma aanan furin oo anaa qabo maxaan ka yeelaa xukunkeeda se muxuu yahay magaciigu waa ayuub oo jooga switzerland alxamdulillah su-aashu waa laba qaybood maxaan ka yeelaa xukunku se muxuu yahay masalada xukunka halkan kagama jawaabi karo waa qadiya laba qof u dhexaysa xukunkuna wuxuu ku salaysan yahay xogta dacwada ee ninkan uu sheeganayo inay saxantahay xogta dacwada oon dhinacii kale la dhagaysanna inay saxan tahay oo xukun lagu saleeya waa khalad laba qof hadday sayaan nabigu wuxuu ku dardaarmay sallallahu alayhi wasallam calina kula dardaarmay kan hore markaad ka maqasho ha u xukumin ilaa ka kalena aad dhegaysato soomaalina waxay tiraahdaa qof hadduu ku yimaado ishu ka lalmato garta ha siinin ilaa kii kalaad aragto waxaa laga yaa mid calooshu isagu uba socdaa mid calooshu ka lalmato uu soo kici waayo inuu ka yimid baa dhici karta saas darteed xukunku waa saa ma dhihi karo masaladuna masale fatwa ma ahe masale qaadi inta loo tago cid labadaba dhagaysata garta iyo waxa waxaan sababayna qaada kadib ciddii qalad kale xukuntay u baahantahay taasi waa masalada taas maxaan ka yeelaa tala haddii ay tahay iska fur baan ku dheelaha naag nin kala qabo caruur u dhasho horta naag ku noqon mayso adiguna xariggeeda inaad haysato waxba ka faa'iidi maysid oon ku canaad iyo ku xumayn ahayn adigana xaaskiisii baa nin kala haystaa waa kugu ceeb iyadana iyadoo nin faraqa ku dhegan yahay oo ma furin leeyahay haddana nin kale u caruur dhashay waa ku dhibiya ceeb iyadii ilaahayna isu daawaxay xisaabtana haddaad ka hadhi weydana xukun iyo qado la tag haddana xarig haysigeedu wax tari maaye iska fasaxo iska fur baan ku dhihi lahaa haddayba caruur ku haysana waan tacfu aqrabu litaqwaa inaad iscafidaan baa u fiican wabillahi tawfiiq
وتحية السلام عليكم شيخ مجعيق وعبد الله فارح مكران وجوجا مجالدا مقدشو شيخ وحان جعلان لها إن أدي سؤاشان إغا جاهل بحسو شيخ أنيغا يحاس كي وحاين ودشي ويل كاسو أها عرد كيني وانا أو سقيري مركا وحان ربنا إن أنا مقع بحنو علمين أمليهن شيخ ومركا نغا جاهل بحي سؤاشاس إلهي غيرها كسيو وحان سيقارا ومهد علينيا تيفيغا سومالي شنال إشقاليه سا يوليبا شيخ ووقتي سقاليغ إناه رجزاكم الله خير الحمد لله المهد لشي عقيقة وحي كواجبتا للاشادة ونرال كل شيء كشك مشروعية ديدو كواجبتا قول كواجبك هدان قادم أما سنة كن نقوطا قول كسنة دا وقتي قادو سنة دا أهي ومانين كتدوبات أما أفريق طبنات أما كوي لباتنات هدو حديث كاللوضة دنبكو داري الصحو ولو خلافو كتاقنيه هدبا هدو إلمه النرال كل شيء الصح القولين وفقه هذه النشافعية ذي وفقه كلاي قباني وصن إن عقيقة ذي وانقلك أساميسان سيدي إساغو تدوبادي مالموت غاري بعد لغو سامينيسان هديو إساغو ميدا لشي ومسالة خلافية يدنا إساغو ميدا مركاو لشي يدنا اللوا صورو يشا إما إن أغاري سنغارين حلقي نفط لغو عفوفي لعنس كدهنا بغولي لباتن بري كورا دو يهي سنن ما باهو النفط لغو معفوفين نفق الشيء أو لغو وانقالان ميال متعلو هدي حلقي كدبو سو غاري حلقي نفط لغو عفوفو ووركان أو كردين تاي سيغو ميدان أو نشينا نفط لغو عفوفو غاري وقتي لغو عفوفي لها يما لغ الله سو دلها بأربع كلمات بكتب رزقه وأجره شقيرة وسعيدون الله صدري واقاري لكن ما دام أميت نبا كل شيء والنوع السقطي أما دعس كيرا هذا واي ميت كل شيء فقاد ويسكو هيا خلاف كودا أنا قلت حالا راجح وإلى الصحيح سن إنا وانقل الله بحنين وانقلنا أسان اللهين وبالله توفيق waataahay waxaan ugu gudbeynaa markan su'aalaha ay noo soo direen walaalaha madrasada 404 bar ama baro assalamu alaykum sheekh iyo dadiyaha barnaamijka waan idin salaanay salaan kadib waxaan idin leenahay ilaahay idin xifdiyo adiga iyo sheekheena shibli xafidullah sheekh waxa jirtay mar hore anigoo yar ayaa aabaheenin ay saaxiibo ahaayeen lacag ka xaday wuuna inkiray aabana ilaah dartiisa ayuu isaga dhaafay haddase aabo ma noola uu dhintay ilaahayna ha u naxariisto markay ninkii ilaahay uu xaq waafajiyay ayuna soo wacay wuxuuna nagu wargeliyay in uu lacagta bixinayo cafisna una weydiistay inaga lacagtii waan diiday waayo aabihi cafin lahaa uu dhintay marka maxaynu ka yeelnaa lacagtu ma ka qaadi karnaa jazaakumullahu khayr alxamdulillah horta fursada xayaatada noloshu faa'iidooyinkeeda tan oo kala kamida idan xoolihii weyn karay in amriga ilaahay ku simay xilli uu dubintu isu xisaabiyo ka toobad kaano saas darteed xoolihii lagu lahaa haddii uu hadda qirtay xooluhu waa xuquuqda wareegta xooluhu lahaa aabba ka dhintayba dhaxalkeedii idinkaa yeeshay xoolahana waa xuquuqdii aabba ka maqnaa haddayba soo xaroodeen idinkaa xaqi iska leh saas darteed xaq baad u leedihiin aad ka qaadataan dadkii xoolaha dhaxalka isku yeelan lahaa inay iska cafiyaanna xaq bay u leeyihiin saas darteed idinku xaqiinnu waa xoolaha inaad qaadataan waxoola aad leedihiin deymihii iyo xuquuqdii aabihiin ka tagay bay ka mid tahay qaabkii xoolihii dhaxalkana way marayaan haddii aad diidaan qofkan ku diidaan qofkan xoolahan qabana waxaan dhihi lahaa fariinta ah haddii lagugu diido xoolahaa sadaqe أجر بيالان صدقة داسي ننكي حولهان لهانا أولا نيو حدير لغاد دل بضو ما ندب لغو غسور رغال عليان اسكا بيحي صدقة داس قفكي آخر حدير كو قب صدانا يدي صدقة دي بو كاغا كافتومي حدانو كو قب صنين و إلهي درتي بو دا يدا عفيس اي هايدنا دي صدقة الله بحدي حولها دي أجر كيدا ينقون وبالله توفيق waataahay assalaamu calaykum sheekuna waxaa jirto gabar walaashay ay dhashay oo aan habaryar u ahay cunug ay sii dhashay oo aan ayeeyo u ahay oo aanan wax xariga ku dhalan weesa ma iga jabiya mise naga mid yahay hadduusan naga mid ahaynna islaamka muxuu ka qabaa inuu ilmahaasi ka tirsanaado jazaakumullahu khayr alxamdulilah su-aashu waa laba qaybood oo
isku soo ururaya maxaan isu nahay ilmahaas ilmaha meher laanta ku dhasha xagga aabaha xiriir raximnimo oo axkaam sharciya kama dhaxayso xagga hooyada wuxuu kala mid yahay ilmihii xalaal ku dhashay xagga raximnimada saa darteed hooyadii waa hooyadii hadday hooyadii noqotay oo sharcigu axkaamtii hooyada siiyana habaryartii waa habaryartii ayeydiina waa ayeydii dadka wuxuu u yahay ilmo ay gabadhoodu dhashay ciddii raxim noqon ciddii maxram noqon sidii ilmo xalaal ku dhashay ilaan axkaamtani nasabka ay raacdaa ta nasabka aabuhuna ida nasabkiisa dadkiisa u raacay ta xagga hooyadana nasabka hooyada ilmahan ma dhashay buu u raacay hooyada nasabkeedu dhalmadu ku sugnaadaa ilmaha inay dhashay hooyo u too axkaamteeda tan aabuhuna inuu dhalay keliya kuma filee inuu meher xalaala ku dhalay oo uusan xaraan ku dhalin baa shardi ah hooyadu shardi la-aan weeye marba hadday dhashay dadkii hooyada xaggeedaha si ilmo xalaal u dhashay buu ulamid yahay billahi tawfiq weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha 444 assalaamu calaykum aad ayaan u salaamayaa sheekh maxamuud maxamed shibli iyo dhammaan shaqaalaha tv ga somali channel sheekh su-aasha naga jaahil bixi qeer allaha ku siiyo ma ku dambaabayaa qof aakhiriya adduunyo qof islaam oo la dhibaateynayo aanan awooda inaan ka reebo balse aanan yeelin alxamdulilah qofka muslimka gargaar iyo garab istaag buu ku leeyahay muslimiintu weli bay isu yihiin iyo weli walaawal baraabaa ka dhexeeyana waa inay muslimiintu wixii xaqa isagu heeliyaan wixii dulmi iyo xadgudub ee qaarkood ku dhacayana garab istaagaan intaay awoodaan nabigu wuxuu uhi unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman walaalkaa garab istaag hadduu daalim yahay oo gardaran yahay haddii laga gardaran yahay saxaabadu haddii laga gardaran yahay suuradan oo kale mayna weydiinin nabigu waxay dhahay hadduu madluum yahay garanay si loo gargaaro waa in la garab istaago waa naqaan hadduu daalim yahay seen u garab istaagnaa dulmiga ka reebo gacanta qabuuri jooji dheh taasaa gargaar oo akhariya adduunba waxaa kaloo nabigeena ka soo cadsanaa almuslimu akhul muslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulu muslimku muslimka walaalkii wey ma dulmiyo meel waxa lagu yeelayana uma gacan geliyo garabkiisana kama baxo meel uu ugu hiilin karo saas darteed qofkan muslimkee wax la yeelayo haddii uu madluum yahay lan cidda wax yeelaysa saa'ilku ma sheegin ma muslim kalaa mise ma aha ma sheegin saa'ilku waxbaa la yeelayaa laakiin waxaa la yeelayaa xaq ma loogu leeyahay oo xuquuq iyo xuduud baa laga oofinayaa oo dadu isagu wax yeelay baa ka goosanaya ma sheegin saa'ilku wuu camimay marka waxaan leenahay qofku haddii uu madluum yahay oo laga gardaran yahay adiguna aad awoodo inaad garab siiso ilaan waajibaadku takliifta istitaaciya awood bay ku xiran tahaye waajib buu kugu leeyahay waajibka haddaad dayacdana waa dambaabaysaa istitaacadiiyo awooduna waa inaad wax ka qaban karto iyadoon bala ka weyn ka dhalanin hadday wixii bala ka weyn ka dhalanayso ma awoodidba xaddulistitaaca geli maayo sharciga anigana waxbaan geysan karaa oo hadday bala ka weyn kasii dhalatana haddaadan awoodin boodan waxbaa ka dhihi karinna ma awoodid hadday bala ka weyn ka dhalanaysana ma awoodid laakiin haddayna bala ka weyn ka dhalanaynin adiguna aad wax ka qaban karta waad awooddaa mar haddaad awoodo awoodda wasfigaa iyo tilmaantaa leh waa waajib inaad garab istaagto haddaad garab istaagi weydana waajib lagu lahaabaa dayacday aakharana dembigeeda waad leedahay billahi tawfiiq waa tahay intaa ay inoogu gudbinaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 444 bar ama baro daawadeel weli waxaynu ku gudi jirnaa barnaamijkeenni kulanka shibli aad inooga barateen toddobaad dulbahaadaha iyo kale daawada haddii aad gadaal kaga soo birtay barnaamijka waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda kulanka shibli at somali channel dot tv ama barta aynu facebooka ku leenahay waa kulanka shibli iyo somali channel barnaamijkana waa halqadii 51 sheekh ma jiraa xadiis dhaxaayo geedka timirta iyo qofka bini aadamka a meelo badan ayay isaga egyihiin alxamdulilah xadiidku bini aadamka meh waa qofka muuminka iyo muslimka
نبيه جيد وكش بعيو الصحابة ده سؤال شويدية كذا كما في البخاري ومسلم وغيرهما أو يلي أي شيء كرجد والقد هذه علان تيدو أين دعين قفك مسلم كان شبه مؤمن كان شبه عبد الله بن عمر بحديث كورين أيه سووا لي يربوها وحجري وحيو صور على ذي جيد دعين عند ذي وجيد تمرت لكن وين حشوا ذي جيده والله الله الله الشيء نبي أبو حجري ورجيت كتمرت وين ما كان بحنا أبي عمر باروش شو وان قرت لكن وين حشوا ذي حشوت كأو حنكش على أول الناس شكته جيت كتمرت والنبي وكش بهاي قف كمسلم كا حديث أنت عن أوجه هاي هل إشارة بحسي وعلنتي سمر دعاء جيت كعلنتي سمر دعاء فسر كذا علماء وحياة بعضهم بيكون فسران وكلا دون قارو حكم إذا جيت كو علم بوله هل يقبوبه هي كل الكلام هذا قف كمسلم كان عورذي سمر في ذو اسم قويه كل اللي يقبوبه لقنا كجعل هذا ملها رجع دمر بعورض واسطران وحكم إذا علنت إن لقف فسر جيت كدو علن ليه هاي خاص له رصدي منفع له قفك مسلم كان مر والبابا منفع له وجود الشجان سبا سيجيه وحكم ذا إن لي رجيت كتمرتو وجد مرم معان دليه قفك مسلم كان واقف أري يدعن دقن معان طيب الكلام ولذلك ليس المؤمن بالفاحش بالطعان ولا اللعاني ولا الفاحش البذية وكان يقول صلى الله عليه وسلم أنت عن قرنا يا حسوس تحسوس تيد أحمد وهدي أين ذاكر ذيده سهوين وحن سائلك أدري لها ووحبضان وتشابها أكهد لينفلين وجوه طوال مثل سيدية تقال قارسين شري الحافظ من القيم رحمه الله تعالى كتاب كيسا مفتاح دار السعادة بان أم لينا يا إنوها كتاب كوجوه ذا شبه كده حيا بضان وكهد لشري بالله توفيق السلام عليكم أذيقا يا الشيخ محمود شبلي وان إذن سلامي مقعيقو ومحمد علي جمعالي ودقن ودنك إسويدان ورا الشيخ وحد إي ويديسا وحا إيغات تغي سلادة بادن مركا قابكي أغفي عانوان أقلين كرا سؤال كلا إيو سيدة بديغا وحو ليا مدى كلاها دو دوهر إيغات تغو سلادة عصرنا سوغشو دوهر كسيدين أقلين كرا مع عصر كان كوهر مرسيا ما سوا كدن بيسيا سؤال كلا إيا سيدة بطال وحو ليا سلادة ها سنها أو شانتا سلادة دلغو حريريو مالا قلين كرا إيغونا الحمد لله أحمد هدان كلاها المامادي حزوسين دوني سالاها بادن نينكن كتغي ورت التوبه استغفار الله انه ويديسته وا لا غوليه سدا و فيعانه او قضاين كارانا دوا اوقات فراقد يهي انو حد بينت صلاادود او قضاين كارا او قضايو برقدي هبينكي حنقوتو انو صلاادهي قضايو انت او غرانايو انت كان الله دم داف ويديسته وي سواش الله بعد الظهر يا عصر هدا اسكو سو كا غاران وخيلي عصر كلا جوغو وحاوانا كسن واجب سماها إن دهر كياتو كتمر كهوري أما سيدان وكلا هكاقة تكتو هالماني مشقول يو هكاقة تكتو يهردو أما قف الصافر وصو جمعين يابا نقو صلاة دي سيوكالي هرييين وكالي تكتا سنوي نبو يوم الخندق مركز لور صلاة دا يسكو قارين سيوكالي هرييين بوكالي هرتو كذي لكن فعل ويو أصح القولين واجب فعلكم مفايديه صدرت بوا من باب السنه علماء قبط فعلك عباداتك وجوب واصل كفايديه وواجب يكون ظهر كانت هرمرس وانا سيده فقهاء مالكيه قيبه كميديه اي قوان صاحب مراقص سعودنا وكنت المامي جري نظمي سو كشغي سواش او دنبايسو سنويك ما لقدين يا ها ولا قدين كرا هدان لقدين مره هره ان لا تغ دنبي ما هين نبي صلى الله عليه وسلم صلاة سننه كتغي وقضي ظهر كسنة ذي كتغي وبعد العصر قضي قولي أم السلامة مكاسي ويديستو وحل كان صلاة لا تكن بعد شرتين محادة عي مكاسي لي وفد بأي مدى ومرتية وصلاة سنة ذي كدن بأي دور كي مشغوليين لا بدي بأن تكريا مركا سنن كوالا قضي كرا بالله توفيق السلام عليكم سلام كدب قير الله إذن سيو دادالك آد وجرتان كحا قدريتا باهيدا دينيد اي والالها حيساتا سواشي دو وحا اي تحاي سلاة دا قدبة جمعة دا ايضو لغو جيرو حدي آن امادو سنة ما توكن كرا الحمد لله ها او مايا سنة دا تحيي دي مسجد كي مسجد كلاو يستير رقع عدودها وا توكن كرتا وحكا لسا مايا لبادا رقع عدودنا ما بيقان اي داد عالي سوحي اللي جيسي
إن صحابة كم إذا صوّق عليه وسكفر يسوي خطبيني ويرمتوا كتلا برق عضات ويرمايا قم فصل لرقعة تاني بوري وحاكلوا سي جدوي يقفكنا دوي ما دي ما مكو خطبيني الله برق عضات هاتو كذا هنا خفيفية حفظوا ذيه حديث كني كان النبي حلقي وتشوجي يمد قار رواد وحيكو شيعان حيوانك قار كودي إن سلك الله طفاني اللي هي شري مك التحية ذا مسجدك ولا تكن يا إمامك وخطبينا لكن صلاتك لو صرنا ما يلا متك رب الله توفيق السلام عليكم شيخ شبلي يا داديها برامج كوان إذا سلام سلام كدي بحان شيخ ويدين يا إن أو ففاهيو شركتها الصومالية ذا وحى لجو كيت سدا أملا دكتال عجو كدي بشركتها وحى أي كوشة قيستان لعكتس أيضًا عندت كأيسن ويدي سنين قف كمركو أو بعضنا ويسيان كبران شيخ وح شركتها سأرن كاسم أو بنان تاعي الحمد لله أصلك أما أنا هدي لجو ديبتو يدي أنا هاي سوي هديون نشرين وح نص أما عرفية وصدا تلمامية لكن سائلكو ضدك إذا ما نوي دي سنين وحنوم علينا يا سيدة الصح معها شركة ذا هاللوجية يا ما بنجي ذا اللوجية إن العقد هذه كاش مالكو هينين مركزه وإن تاضق قاد أكته هنا كوشة قيسنا يان هدنا أد جيسو مكاربتنا أد كه ليساي جين تاسي إذا واي واي عرفجو أدنا واد أكته يانا ساسي يليان أدو أبا دو ديبتي إني ساسي يليان أقول ديبتان كا وحكا دوان آذان وشيقينو إنتان كاشكا مالي ديقا آذان ديهن باو قلان شاه وعرفه إستاقا مرر بادان حكومة وحاكا لو ضدك إن الصوماليات كهوس بحدا قرال لضاي صحيح حيان باشر كدو إن العقد هذا كو بيري أي أمانة دانا أهيني العقد هذا يكون نح بيري ونح قيلي بيكو قرانتا وي صحيحان من آخريان على كل حال سيدة سائلكو تلمامي هدى عرفك يا نقن كشركاته سيدة عطاهي تدكونا اي كوغيهين تدكونا سيدة او ليبتان اما انا دي او ليبتان دين بيسو بدلي مكا شركاته ساو استعماشو العاق دينو شركاته كله يهي اس وقت كستكسو الدونان كرايسو بدلي دين تيو كله امركو اي مادانا انا استيان هدى اوهدان بالاقو يهلان وبالله توفيق وتعيس وعاش وجودا بس عندون إيران برامج كوكوسا أفميرنا وان إذا سلام إيدادية برامج كأي شيء قن الشبلي سلام كدي بوحان جوجا مقالة نيروبي إدارة كينيا وحان ربع إن لا إيجا جاهل بحيو حال كأه ورقدها عافمات كأي حج أي إن أج هاي أفتاء إثبات على ذا بشي وحلا بحيا لوبق لوشين أو كينيا منيع كدي وح آتي كرتا إثبات على ذا سفرية يا لوجودا وينيا ما بنان تهاي شيء قوارنكاس الحمد لله تن سائلك ويدي هاوي بنانت إن عفماتك اللي قلتك أنا وي بنانت هاي إن لعقت على بحيانا وي بنانت هاي كار كايدين لقاتنا وي بنانت عيمسكني عيمسكي قناسي ماها وعينسكي اسكاشتا دولدوهنا أي مامولانا يقوتها لقالين للابغ الوحمة قويس إن وحا اللي يسوق يجي يوح دولدو كدر طبع لغو كابو ضدك عفماتك لغا عاويو مكان مشروع يعني ومشروع عاون ضدك أباهن أما ضدك هدنا أما عدي كشبع صدرت المشروع أصل كيسو فائدة يربح إن لقصة ما هي أماها مشاريع ذا عيمس كإسكاشتوين كه أما التأمين كي عيمس كاجتماعي يبلشلو يقانو كمدي هاي كواسنا وبناه وبالله توفيق gudahan daawadeyal inta aynu ku soo afmeereyna barnaamijkeena kulanka shibli oo aad inooga barateen todoba dalbahaadaha iyo kale ugu horeen waxaan u mahadcelinayaa sheekh maxmuud maxamed shibli oo hadii sharci naga la qayb qaatay barnaamijkan su'aalaha aad soo weydiisan si waafiya uga jawaaba ajri xasanad aan la soo koobi kareen allah siiyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhamaan kooxda somali channel ee magaalada nairobi ugu horeeyo engineer abdirahiin darbo oo hadii sharci naga xaqtiray dhanka kamerada iyo farsamada ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhamaan daawadayaasha somali channel gaar ahaan kuwa barnaamijkan sida tooska ugu xiran mar walba su'aalaha diiniga in ويديو تان انتان برامج كان لميدا كوكول ميدونا واني واحمد ساق عبد احمد لقاي وريب الشيخ محمود محمد شبلي وإلا سيدا ايونا بدقلي ونولي كولانتين سلام عليكم.